madashaas ama madaxweynaha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaar waxay leeyihiin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay. Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kalaan jaarijigaraynayna soo ma ahayn, oo maxaan ahayn annaga markaas, maxaan ahayn ii sheega marka halkaan fadhino midigu masharaxiin dahayn oo waxaa mursal soo ansixiyay aan diidayni, maxay ahayn annagu? Shahaada waa nagula jiray dadkii diidaya, oo maxaan ahayn, oo markaasuu siyaasiyiin ma ahayn, ma dowlad goboleedaad ka talinayna, mise guddoon baarlamaan aan ahayn, politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo, qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnole waxayba digteed garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybin aan ka fogaano. Because waxaan idhi nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaal geliyey, himilo aad weligeed ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo in ku midaynaya. Soo annagana maa inaan dhahno himiladii aan dadka ku miday lahayna haysanaa maanta, maxaan marka uga shaqaynaynaa dad inaan qaybino? Haddii Puntland gabo dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo waxaan leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saarantahay ka soo deg dhulka imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaa annaga marka xildhibaanadii aan nahay labadii golaa go-aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedan ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigade. Halkaan aan naala maanta waxaan dhigay soo maaha. De facto awood annaga ma lihin. Waxaan uga baxayaa dowladda maanta jirta laba arrinay u baahan tahay. War dastuur la'aanna ma hayso, 114 qodob oo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa idhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamadda Suuriya inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Gudigii adeeg dastuurka inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionkii musuqmaasuqa inaan sameyno ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Hadda xukuumadda qodobkii 99-aad jibinayna hadda siyaasadda waxaa iska laaliyay aw xukuumaddii aw ra-iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahiyada dastuur aw dhammaystiran nama haysta. Waxa ina haya inii sheega meesha uga baxa waa meesha. Waxaana haya extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynaa. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda. Dastuurka haddaa dhammaystirna su-aalaan weydiinaa, ma jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaa dhammaystirna Muuse Biixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaa dhammaystirna dhagaxaanta magaalada taalle amni darada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaa dhammaystirna awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay-adaheed ila dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay-adda fulinta, iyo isku soo dhaweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulno maanta oo dhan wax annaga aan ka taraynay isi jirini, oo qaraarkii aan soo saarnaana beri derbiga lagu dhufanayo, ugu dambeyntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka sidii loo rajistar garay lahay, say u codey lahaayeen doorasho saan u samayn lahayn tii ka fiican. Waxayna u baahan tahay heshiis wadareen oo annagana sharciga aan leenahay, haddaan labadii golanahay siyaasaddana dadka de facto waaqaca jooga lagula heshiinayo, farsamada dad tignikaale loo daayo oo say u meelmari lahayd noo keena u baahan tahay. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.